runtii biyuhu waa laf dhabarka nolosha oo wax walba ayaga asaas u ah. Xataa dee maaragtay ilaahay markuu tilmaamayo biyuhu wuxuu ku tilmaamayaa inay yihiin nolosha, nolosha inay yihiin wax walbana uu maaragtay uu asaas uga dhigay. Qurtuba hadda saan arkaynaba dee waa hotel, hotelkana waa service, servicekana waxaa number one waa nadaafadda. Nadaafadda wax asaaska waa biyaha. Biyaha haddii la waayo dee serviceka o dhan baa la weynayaa. Marka waxaa lagu qasban yahay inay biyuhu mar walba ay available ahaadaan oo biyaha aan la waayin. Hargeysana biyuhu waa la iibsadaa, waa la dhaansadaa, booyadaa dhaamiya, biyo inteeda badan Hargeysa qaybo dee biyuhu ay usoo dhacaan way jiraan, laakiin anagu biyaha nooma soo dhacaan oo qasabada ma lihin. Booyada ayaan shabanaa, booyadahaasaa noo soo dhaamiya. Marka hodheelka wuxuu ku qasban yahay saacad walba inay biyihii la shubo. Biyihiina aad baa loo isticmaalayaa, qaybta hurdada waa la isticmaalayaa, oo qofkii dee kastamarka ahaa ee hodheelka soo degay waa inuu biyaha inuu mar waqti walba helayaan. Qaybtii restaurantiga waa inay biyihii ay biyo isticmaalayaan, dee biyihii waa inay helaan. Qaybtii beerta waa inay biyihii maaragtay dee la ay helaan. Runtii marka biyo aad u badan ayaan isticmaalnaa. Waxaan dhihi karaaba yani lacagta ay soo saarto Qurtubo markii saddex meel loo qabiyo meel biyahaasay ku baxaan, waayo biyaha haddii la waayo dee serviceka dhan baa la weynayaa. Marka biyaha lacag badan ayaa nooga baxda, aad u badan ayaan isticmaalnaa. Waxaana samaysanay ama Qurtubo ay leedahay yani meelo badan oo biyaha lagu kaydiyo, si aad waxaad dareemi karta marka ahmiyadda biyuhu ay ku fadhiyaan. Waayo saacad walba ama maalinkii ama labadii maalmoodba mar waa in la waraabiyaa beertaas. Marka niyow kolley biyaha dee waa laga maarmaan, biyo la'aana lama joogi karo, waa la yani waa lagu qasban yahay. Lacagta miisaaniyadda inta u badanna biyaha iyo leyrka inagaga baxdaa. Marka biyuhu waa sidaa.